Ina adher ke ku waram hart. Anega mu oi neinin man u oi nai. Mana akhdat le ina igu jirta bil Ramadaan alu gujra ala shafiyo biya igu gujirta. Ina adheru maana warke aad u dhageysan kuleeyahay. Will keegi eesin keegi amaanta yiri ma shaqaynay mana joogay meesha abtiyaasha calooshooda bukla asayraas xamar yimid miya hadda xamaraas joogaa madaxiina soo imaad halaas markaa inta calooshay waa cali waay halkii abtimaamu atagana wili tiile isku dhigan yahay tomosan abtiyaasha calooshooda soo dhaqan aniga meeshaan xamar ma kasoo tagaa xamar aada ma siri waa bijoogaa be idinka waani imaala laki waxaada ana horta irgaka giira abtiyaalka waa ka siidaada adi abkaa magan waxaan kaa cusinaynaa bil ramadaan aanu jiraa walaalkaa kaa weyn waa kan waa degi xaaladiisa waa nabad adina inaa khaati yaarkin aani keeno kolle wixii sahlay asaa hadda toosinaa wixii sahlay wixii aan hadlay ina adeerkii horta qeyr allaha ku siiyo walaalkii aan warkii aad u dhagayso alxamdulillah wiilkeenaas alla ka dhigay aniga waxaaba calooshay nadiif ku noqotay marba haddii sin abtiyaasha calooshaada bukdo ayaga inaan u tago wejigay horgeymaana si kale ma jirto marka siri walaashayna horteeda soo joogta allah u naxariista wiilkeeda saasaaba calooshay nadiif ugu dhigay bishi wixii u geliyey allaha iga cafiyo adina waxaan rabaa wiilkeen ina caloosha nadiif igula dhigta sideedoo kale aadna calooshaada furtid yaa inta usawadaas marabaa miya waaba imaan lahay anaa dhah horta koo waxyal isug anaa micnaha dadkii uu tagaayo mao yidhi ana abtiyaalkii maligii garwadeenay anaa u tagaayo waa ku oonaa waxaa idhi sasidii hore ma aha beledka xamar abtii cuqdaday qaban horta anigii aan u tag adeer eh maasha allah marka adikan waxaa waaya waalis cafiyo ramadaan wixii xal eh wixii qanciin eh ustaad diyaar saanas cafi ku yahay saanas cafi ku yahay walaashay dhashay saanas cafi ku yahay la ilaha illallah ina adeerkay haddan kiina ay hadda ha ma dheer dheer hotel intas degay ina adeerke iska anfur oo naso waa sacada yaraa ka dhiman tartiibkaa yartay markaasaad baxaysaa markaad anfurdid dhaqsi haddiiba abtiyaalkii aad ka dareenta jileec yar horley aan ka imaanaa hor iiga soo wac asaaba saas kiin waa wada anfuraysay marka waa wada anfuraysay insha allah tacala hay abtiyo wacan ina adeerke ina adeerke ma irid in lagu gayo sharaftaa ku jirt sharaftaa ku jirt insha allah hay qaar aan ku rajaynaa insha allah maasha allah hay walaalkeygii walaalkey horta allah isku hayna cafiyo qofka haddii istoosino jidcad ku socdo lama dulmiyo haddii isqalloocan yahayne runtaa loo sheega walaala waxaan ka helaa la yidhaahdaa ninkaan haddii wax ugu jiraan haddii wax ugu jirin haddii aftaculas cuno ugu jiraan haddii ugu jirin intaba nin saa wanaag u wada waaye haddiis wanaag wadin saa ma noo xariiri laheen wixii anaka nagu jira busho dhammaas ku gadas u sheegay wiilkeeni waxaan qiyaasaa in calooshiisa soo gadoonta sir abtiyaal waa in loo tagaa sidaasaas diyaarad ku soo raca sidan filaayo calooshaynaas rabaa in isxaaro fiiri wiilkeena ilaahay inuu soo nabad arooriyo caloosheena nadiif aan ugu lihiha salaadaa la gaaray salaad aan dukaan dukano maqhribkan aadna keen thank you.
الله تيو يا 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 ال